shirweynaha saddexaad ee horumar iyo higsi oo beesha bari kariya bilihii ugu dambeeyey uga socday deegaanka Jidali ee bariga magaalada Ceyrigaab oo ayaa maanta la soo gabagabeeyey isla markaasina laga soo saaray shan qodob waxana xilitaanka shirkaasi oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay Cabdullaahi Garaad Saleeban Garaad Maxamed Irgooyin isugu jira madax dhaqameed wax garad siyaasiyiin iyo haldoor kale kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobollada Sool iyo Sanaaga bari saab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceyrigaab oo ayaa iyaguna shirkaasi ka soo qayb galay Irgooyinkaasi iyo marti sharafkaasi kale waxa goobta shirkaasi ku xilmayey ee deegaanka Jiidali ku soo dhoweeyey Chief Aqil Saalax Xasan محمد iyo wax garad kale oo wata gaadiid iyo sidoo kale fardaha halkaasii caanka ku ah ugu horeena waxa qodobada shirka horumar iyo higsi laga soo saaray halkaasii ka aqriyay xogayaa shirkaasi Cabdi Qani Muuse Hayne shirkan oo magaciisa la yiraahdo horumar iyo higsi waa shirkii saddexaad ee muddo saddex sano ah uga socday beelweynta bariga iyo deegaanada Jiidali waxaa ka soo baxay qodobbo ay ka mid yihiin kow beeshu waxay isla qaadatay inay ku dhaqanto awalba way ku dhaqmi jirto dee islaam baynu hayne laakiin sharci ka dhigato iyo xeer diinta islaamka beeshu waxay isla qaadatay inay beelaha dariska iyo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto nabadgeliyo iyo daris wanaag kula noolaato beeshu waxay isla qaadatay waa qodobka saddexaade inay ilaaliso deegaanadeeda sida danka xaalufinta xaabada iyo ilaalinta duurjoogta oo nolosha muhiimad weyn u leh beeshu waxay isla qaadatay inay iska bixiso wax kasta ama xaq kasta oo ay cidi ku leedahay sida ugu degdega badan ama ugu suurtagalsan sidoo kalena waxa ay isla qaadatay inay doonato wax kasta oo xaq ah oo iyadu leedahay oo kaga maqan cid kale qodobka shanaad beeshu waxay isla qaadatay inay ka shaqeyso horumarka dhanka bulshada ee deegaamadeeda sida caafimaadka waxbarashada beeraha iyo wadooyinka isla markaana la kaashato cid kasta oo ay gacan kaga helayso shanta qodob waxay ka mid yihiin qodobada badan ee shirarka saddexda sano socday ka soo baxay Chief Aqil Saalax Xasan Maxamed waa Chief Aqilka guud ee beesha halkaasi ku shiraysay gudoomiyaha deegaanka Jiidali wax garad iyo odayaasha beeshaasi ayaa geestooda halkaasi uga mahadceliyay irgooyinka ka soo qayb galay shirkooda mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa irgooyinka sharafta iyo karaamada mudan ee nooga yimi meelaha dhaadheer shirkani wuxuu ahaa runtii shir muhiimaddiisa iska leh aayihiisa iska leh wakhtigiisa iska leh muraadkiisa iska leh wuxuu ahaa runtii shir aada u soo socday muddo dheer oo aada loo lafaguray dhagax walbana la rogay lagana gaadhay ujeedooyinkii iyo hadafkii markii hore loo qabtay waxaan kula dardaarmayaa ummadda halkan isugu timi inay mar walba ilaashadaan nabadgelyadooda iyo wanaagoodaba waxaan idinkana idinku boorinayaa in deegaanka lagana ilaaliyo jaridda iyo dhuxushaba shaqaaqada ka jirta xaggan sidan iyo tuurtuurka beryahan ka jiray waxaanu leenahay baaq nabadeed baan u daraynaa waxaanu leenahay caqal ugu hashaqeey intaa ka soo qayb gashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa anuna waxa weeye wixii aad naga hore nooga baxsadayna hadda un baanu ilaahay nala salansooyey inaanu qabya tirro ujeedada ugu weyn oo loo qabtay shirka waxay ahayd turxaan bixin beesha dhexdeeda ah in loo dhaqaaqo horumar iyo higsi dhinaca magaha waxa weeyaan dadaal badan baanu ka samaynay ilaa sagaal jifiyood waa bixinay ilaa boqol iyo labaatan halaad waa bixinay intan ugu harsana waxaanu doonnaa si degdega in ilaahay noo ogolaada inaanu ku bixinno anu kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga lagu dabaqo howlaha beesha oo dhan sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira madax dhaqameed siyaasiyiin culimow diin wax garad kale haween iyo abwaano kuwaasi oo taageeray qodobada shirkaasi ka soo baxay horumar iyo higsi waa waxaynu u baahannahay weeye waxaan leenahay ilaahay ha idin aqbilo ilaahay dhammaanteenba allah haynoo aqbilo qodobada aad ku baaqdeen inaynu midayno
تادیار میوتیم. حالی دیش یه گینا دوید یکگودو بیش اتن هلکن چوکته. وعند دوید که ولد ورت بل بیش نالی احمد تان مکتی سقوسو علیل هی. تان ایلهای نو وان دگو گولی نه. مرکای نیلهای کو گولی ایلهای وانو کاغه بری اینا و حلو به هی هی اینا دهلکا دین کو حکم تو. او دل کو حکم تو، او دیگر کو حکم تو. و حالم به هد علی نیا. سید قروح دبلاً. ای بهش بری کیه؟ این مدت حال کفر دیدی؟ شرک نوساق عسنتی. آدمی کرتن. داد کی کردن اینه ویسیان. وحی شرکو دکسو بحی. آدی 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 آدبان و فرحسنهای. سومالی داین ود دگن نهی قبول کن. سیدی لورن شری بری یور ره ارگابو. باشه این لغو سعی لوب های ارگاوری می‌دی. این قراره که لغو سعیو. دیار باونای. حال کم وحکل و کم وقتی. عقل سال حسن محمد داد کی دورتی. او گرته اینو عقل اون نقض. وحکم وقتی. این آن داد کی عائله هاین. لب نبود کی نابور او. مالیگو مگن تایه. چیف کلا منتلا دورته. میگی تانو دیم نه. مشعلی دو صبح ایسو. الله يوم يدوان أحسن موقف كان هذا شو ما ملكوا سنة ديقو أنا ما شو يكيل سالحو أفلسكوا ما قبري عرق عن قورين وحتاش كقول كذا سورة وارك يقلا وأنا ما كيفين يقي الله جسمرين كده يكون رئيس لي حالة قيل الله قوم بالو يقول بواقات كفر قمارا ذي كربلاء وهذول هذا واحد قاطع ما تقول سوى كل صلاة على الحجال كا كويشير قدوم كل شرف تودي أي قتين بربارتی محمود گرات بگو ادا پدیدون شیرشورمی دان شرافتی سوده انتای این اینو هادو نه دریقی سکوت هستن معلومه یه اینو دنیا دچیونه آدا کوار ربی کعب سده آرنکی سعودن یونلوشود و ایکو حیران تهای ایکو دیسنت تهای حبسی دلایهای جب جبدی شرک هیکسی یه همیلو یه دیگان کچی دلی کسو حدمی وح که ضی بر ساب کوچیان ک جبل کسناگ اسماعیل عبد حسن مایر کوچیان ک دگمدا عیرجاب و صالح اسماعیل عباس یا عبداللهی گرد سلیمان گرد محمد او شرکسی صحری جوامدا عیسی صاره نو جوانو لو به هیهای او عیب شده دیگان ک آوردم او به هنتهای عاد بانو سلوی نرم هنتی وانو لقع دنی وانو کلاش قینی نبغل کیو بغل بانو کلاش قینی نه داون های مامور کوکوبل که یه دارو وحی کوب تو استن ودنی نیمو هول کردنیمو شغل فنان یه ونا گایکش شقیر تو واقعه در حفلت دیو نبودن که وحنا را نبودن که الله شقیر است نبودن که این که هلک لور دیپ تو حدان الله شقیر وحنا نام استفاده نیو سب بوده و الله شقیر است مرکز استقبال کل جای وحنا فعیه وحی استقبال در رج یه دم در لیارو وحجارت علم و اسلام وحی استقبال این نبودن لگو الله شقیر الهی بدم اینو خبر یه نه وحا حسيد مدنايد حبنه سيدا وين شركاسي وقا يبقى تيمو دادي وسعودي هالكاسي لغو ماموسي لغونا قدون سيي شهادو ينشرف عبد الرحمن احمد السر ستار تي في ديگان كتشي دالي باريقا مقالة عهر قابو بشارة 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 لمان الطيدة فصلادة افراد الدوكسيقى السرعي الطيدة فصلادة استداد الدوكسيقى الدحية قبل كسناك وحا اي بحضة إلسر ميديا برودكشن قو بشارين سا إن اي قيمة دمي سيدين سميسي مددن شان يتمن عشو سيدو كري الطيدة وحلو دياري قلب صوت سارة سووثادة اشابتو قواني سو كاس عمر كيهوري عن مقالة لغيه ريشرين فضلا كفا إليست مددى اي قيمة دمي سوسوعتو ومهتسنشي